كلن لوغو برردي قيا دان ليرادة صوماليا دا كردن تبادة او دحي سمسر يتليانيغا يا كدعى مغالا دا مغدشة كاو يسو قبن قابيان ورر كهوين كا قران كا صوماليا هاشم ملاق محمد ايا وربحن تاني نو دياريي كلن كانوا يسو يمادن ورر كهوين كا قران كا صوماليا اسلامر كان لوغو برردي قيا دان ليرادة كردن ماتي بادة ليبيا اي تليانيغا ايا لوغو قبتي مغالا دا مغدشة ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed ayaa tacsi u diray dhamaan waalidiinta iyo qoysaskii ay ka geeriyoodeen dhalinyarada Soomaaliyeed ku dhintay biyaha u dhaxeeya Masar iyo Talyaaniga qaar ka mid ah masuuliyiinta ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed iyo haweenki shirka ka qayb galay ayaa soo jeediyay qaabab looga hortagi karo tahriibka ay sameeyeen dhalinyarada Soomaaliyeed Soomaaliya waxay nolosheedii iyo ilmiheedii iyo dalkeedii u wakiilatay dad aan ayaga ahayn waxay ka noqotay marti taladeeda waxay marti ka noqotay in caruurteeda badbaadiso waxay marti ka noqotay inay dalkeeda nabadeeyso waxay marti ka noqotay inay noqoto hoggaamiye iyo mid ka dambeeya maanta Soomaaliya gees kasta waxa hareeyay daruur xambaarsan tiiraanyo xaqiiqdi waxaan aad ugu tacsiinaynaa Soomaalida oo dhan meel walba ay joogan gaar ahaan qoysaskii ay ka baxeen caruurta urdanka ah oo ah dhalinyaradii Soomaaliyeed dadka waaweyn way dhamaanayaan Yurub qaxootiga hadda waxa ay u qaabilayso wax waaye labadii nooleed waxay noqonayaan patient barito yaa iyagoo badda dhahayay noo soo gudmado inoo soo gudmado inoo soo gudmado gacmaha taagaya dhamaantood intaa waa daawanay waxa weeye geeri aad u naxdin badan oo xanuun badan oo murugo leh oo umada Soomaaliyeed ku soo noqnoqon doonto aad iyo aad looga sheekeyn doono dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa dhibaatada ugu daran ee ku qasabta in ay dalkooda ka tagaan ayaa lagu sheegay in ay tahay shaqo la'aanta haysata waxaana haweenka kulanka maanta ka qayb galay ay soo jeediyeen in dhalinyarada Soomaaliyeed shaqo abuur loo sameeyo Hashim Malaq Maxamed Somali Cable Muqdisho